gumiyaha xisbiga mucaaradka ah ee wadani sidoo kale ah murashax madaxweyne xisbigaasi wadani dr abdirahmaan cirro ayaa waxa uu qayb ka ahaa kumanaan ka mid ah codbixiyeyaasha doorashada gaar ahaan ku codeeyay halkani oo ah hoolka hay'adda shaqaalaha dawladda ee Soomaaliland markuu gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani uu soo codeeyay kadib waxa uu warfidiyeenada kula hadlay barxadda hore ee halkani oo ah hoolka hay'adda shaqaalaha dawladda ee Soomaaliland waxa uu ugu baaqay guud ahaan shacabka Soomaaliland isla markaasina ay u codeeyaan cidda ku mudan kuraasta golayaasha deegaanada iyo wakiilada ee Soomaaliland dhammaan shacabka Soomaaliland waan salaamayaa waxaan ku jirtay itixaan itixaanka weyn ku guuleysanay waan ku guuleysanay markii ugu horreysay inu laba doorasho isku mar qabanno golihii wakiilada iyo golayaashii deegaanka arrintaasi guud ahaan Soomaaliland guul bay u tahay waxaan filayaa waa arkaysan maanta inayna danaynayaan dunidii iyo beeshii caalamku safiirro badan baa jooga taa macnaheedu waxa weeye waa la danaynayaa Soomaaliland maanta goobjoogyaal caalami ah jooga iyo kuwa rijiga ka socdaba shacabiga Soomaaliland waxaan ugu baaqayaa inay nabad iyo xasilooni ku codeeyaan waxaan ugu baaqayaa inay dulqaataan hadday dee waxyaalo khaladaad yaryar arkaan inay u dulqaataan kuyada dhaadheer inay u dulqaataan dhibaato kasta oo la kulanta hadday milic tahay iyo hadday gaajo tahayba qof waliba xaq buu leeyahay muwaadinku doono inuu isagu u codeeyo axsaabtuna way tartamaysaa ciddii ilaahay u garteyna way guulaysanaysaa waxaynu ognahay in kun musharax ay sharaxan yihiin boqolkiiba soddon baa guulaysanaya ninkii ilaahay u qoreyn baana guulaysanaya marka aynu nabad ku codayno xasilooni ku codayno waxaan ilaahay uga barayaa in ay arrintaas doorashadu si nabad ah oo xasiloonia inoogu dhammaato shacabigana waxaan leeyahay guul bay idiin tahay arrintani guushana xajista ilaashada Cabdiruus Maxamed Caynaan Goobjoog magaalada Hargeysa.